haqiiqatan sida ka war qabtaan markii uu soo bilaabay xanuunkani ilaa maanta ay joogno oo ay bishu tahay markaasii 8 bishii 6aad maalinba maalinta ka dambaysa kor ayuu sii soconayaa nambarka bukaanada ee imanaya maalin maalinta ka dambaysa way sii badanayaan dadkuna su'aalo badan bay isweydiinayaan waxba badanay ismay bedelino habdhaqanka bulshada iyo dadku si u dhaqmayna waa sidii waxa la isweydiinayaa marka xaqiiq gaabku ka jira maxaa sababay in aan wali wax isbedel imanin oo bulshadeena wax isbedel ku imanin aan anagu markaan eegno waxa badan baan u soo baynaa runtii arinka koobaad waxa weeye in aan cidi hawshan ehelkeed ahayn hadii sheyga ehelkiisa laga fogeeyo dhibaatadiisa badata dadka xirfadlayaasha caafimaadkii gaar ahaan ururada caafimaadka ay ku midoobeen xirfadlayaasha caafimaadku waa dadkii ehelkeed ahaa hawshan inay si dhow ula socdaan hadii marka dadka laga fogeeyo dhibaatada dhacaysa waxa weeye in dadan ehel ahayn ay gacanta u gasho arintu xirfadlayaasha caafimaadku waxay u baahan yihiin oo doonayna maanta in talada qaybtoodii iyo wixii ay ku lahaayeen ay lagu siiyo oo ay qayb ka noqdaan caadiyan dunida waxaa la qiyaasay inay noqonayso 200kiiba maanta Soomaaliland waa 500kiiba inay dhimanayaan taa waxay muujinaysaa habaxsanaan badan isku duubni la'aan diyaar garow la'aan inuu ka jiro guud ahaan nidaamka hadda loo maray in lagaga hortago COVID-19 sidaynu ognahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyada qaranka ugu mas'uula hirgelinta siyaasadda caafimaadka qaranka iyada ugu mas'uula inay ka jawaabto xaaladaha emergency-ga ah sida xaaladan oo kale ee global emergency-ga ah ama pandemic-ga ah inay dardar geliso adeegyada caafimaadka iyadoo ka tagayna inay kuwii horena halkoodii ku ilaaliso sidaynu arkayno iminka wasaaradda caafimaadku ilaa hadda wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay qabatay waxyaabo aynu oran karno inaan hambalyeynina waxaana jira waxyaabo aad u badan oo dhaliila oo ay tahay maanta lagu kaliftay inaan ka hadalno haddaan nahay ururka dhaqaatiirta Soomaaliland oo ay tahay waqti badan aan ku aamusnayn oo nuslahayn ma ka talo la'aanba ma ka tilmaam la'aanba ma ka aqoonba maanta se waxay noqonaysaa waxay maraysaa xaalad aan la aamusi karayn ay tahay in la saxo hoggaanka wasaaradda caafimaadka siiba wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiirku in badan waxaan isku daynay hadaanu nahay ururada xirfadlayaasha caafimaadka inaan wada shaqeyn la yeelano balse taas ma suurtagelin maanta waxay maraysaa wasiir laba taagantay hadii aad leedahay wixii aqoon baan u leeyahay waan fulinayaa waxaan kaaga baahanahay inaad sidii la rabay u fuliso hadaanad aqoontii lahayn iyo tilmaamtiina inaad maanta cadayso oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u cadayso in aanad hawsha qaban karayn taa iyada laftigeedu waxa weeye qofku nidaamka caafimaadkooda oran kartaa waxa aqoon ma lihi waa wax iska caadiya anaguna waan ku taageeri karnaa balse hadda waxay u muuqataa inaad albaabada u soo xiratay taladii wajahada cudurka COVID-19 guudida wasaaradda laftigeeda agaasimaha guud waxa weeye hadii jir qof dhageysta wixii aan doonayno nala qabta balse wasiirkii oo halka ugu sareysay wasaaradda horumarinta caafimaadku waxaan u aragnaa inaanu taladii isagu isku koobay waxaan kalena isla markaa arkaynaa anagu ururka dhaqaatiirta Soomaaliland marka laga tago xaqa dhaqtarka waxaan mas'uuliyad naga saarantay xaqa bukaanka oo ah mandate-kayaga xaqa bukaanka hadaan aragno inaan wax bukaanka aanu tanahayn waxa nasaaran akhlaaqiyadka caafimaadka marka laga hadlayo waxa nasaaran inaan ka hadalno bulshada u sheegno waxa jira in mudan wasiir waxaan kugu baaqayna mar labaad inaad wada shaqeyn la sameeyso ururada xirfadlayaasha caafimaadka waayo waa wax adiga ku dana waa wax u dana qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaloo soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu isaguna talaabo ka qaado oo hadii aanay wasaaradda horumarinta caafimaadku qarankii uga soo baxayn mas'uuliyadii maanta uu idmanay waxa muhiim ah madaxweynaha inaad go'aan ka gaadho inay talaabo qaadno talaabo saxaysa waxa khaldan ay hadda jiraan ana qoon u lahayn maxaa keenay bulshada ay ka qaado cuqdad inay isbaaraan runaantii horta mishiinkan weyn ugu cusub yahay oo deexanuunka laftiisa ay ugu cusub baaritaanka noocan ah weyn ugu cusub yahay
wasaaradda markaasi caafimaadka gaar ahaan waliba dhaqtarka weyn oo yiroo yaala mashiinka imkaana wax ku baadhnay PCR-ka inama loo tababaray kana shaqeeya aqoontoodan waynu ku kalsoonahay runtii waa dad professional ah oo aqoontoodi leh dhibaatadu laakiin waxa weeye bulshadii baanay gaarin xogta ah inay dadku isbaadhaan oo tagaan waxa laga yaabaa qof waliba sidiisii uga baqanaya dabeytana hadda isbaadha maxaa kaasoo bixi buu leeyahay marka bulshadu waxay u baahan tahay in la dhex tago oo waliba cidii hawshan ehelka u ahayd ay dhex tagto dabeytana la yiraahdo isbaara si aad bulshadana u badbaadisaan naftiinna u badbaado oo qofku xilli hore hadii isbaaritaanka isu sameeyo waxa laga yaabaa xaaladiisu inay ka duwanaato sidii hore marka in isbaaraan bay u baahan yihiin xilli hore bulshadana ay si ay u badbaadiyaan naftooda u badbaadiyaan.